Sudah, sudah. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhamaan mudane iyo mudanayaal sida aad u wada dhantihiin ku soo dhawaada caawa kulankan aan isugu nimi oo halkan ay martida noogu yihiin wafdi culus uu hoggaaminayo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay la socdaan xukuumaddiisii wafdi uu ka hoggaaminayo uu waddankii nooga yimi waxaa sharaf noo ah maaragta caawa inaan ishor fadhino adinkana waxaan dhammaantiin idin leeyahay aad baan ugu faraxsanahay caawina halkan isugu nimi marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan horta idin sheego aan iskiin baro aniga hadlaya qofka aan ahay aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Nuul Xasan Kulmiya waxaan ka tirsanahay oon ka socdaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway macnaheedu waxay tahay adinka fadhiya ayaan idin matalayaa hawshaad ii dirteen mas-uuliyadda ii dhiibteenna aad baan ugu faraxsanahay waxaana rajaynayaa siday tahay inaan uga soo baxo haddii alla idmo waxaa diyaar noo ah fanaaniinteennii waxaa marti noo ah wafdi xukuumaddeennii ka socda uu qarankii ka yimid annagii dhan waan isla joognaa marka ugu horeysa marka waxaan rabaa inaan idhaahdo heesta calanka ayadana in lagu xijiyo oo lagu bilaabo horaanta programka marka barnaamijkeena horaantiisa waxaan rabaa inaan halkan aan uga yeero maamulkii barnaamijka uu matalayo Axmed Maxamed Urur oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii barnaamijka ahna asugu gudoomiyaha ururka Somali Education and Development Organization la yiraahdo Axmed waxaan leeyahay walaal ku soo dhawow Assalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin mudane Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow marwada madaxweynaha Mise Aamino Masjid Doctoreso Maryan Qasim dhammaantiin waa idin salaamayaa Assalaamu calaykum sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb galay kulankan oo waqtigoodii qaaliga ahaa u soo bixiyay inay soo dhaweeyaan madaxdooda Soomaaliyeed ee martida noo ah idinkuna sidoo kale waan idin mahadcelinayaa waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda Soomaaliyeed ee martida noo ah oo jaanis noo siiyay inay noo yimaadaan oo ay maanta kulankan ka soo xaadiraan sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa shaqada ay u hayaan qaranka oo runtii ah shaqo adag shaqo adag aadna u dhib badan xilli adagna lagu jiro run ahaantii wax badanna ay qabteen oo ay maanta waddankii wax badan ka bedeleen laakiin runtii aysan sahlaneyn shaqada ay hayaan oo dareemi kartaan inay tahay waddan burbursanaa dhowr iyo labaatan sano oo gibiisba u baahan in hoos laga soo dhiso wax kastay u baahan yihiin in la bilaabo run ahaantii shaqada ay qabteen aad baan ugu faraxsannahay wax badan bay qabteen waxaan rajaynaynaa inay gaarsiiyaan meeshii ay Soomaaliya sharafteedii karaamadeedii inay soo celiyaan oo qarankii Soomaaliyeed mar labaad uu adduunka sharafteedii karaamadii ku lahaa
ay dib u soo noqoto runaantii shaqada ay hayaan waa shaqo aad u adag oo aad noo culus waxaan ilaahay uga rajaynayaa ilaahay shaqadoodaas uu la garab galo oo ilaahay uu fududeeyo annaguna insha allahu waxaan nagala rabaa haddaan nahay shacabka soomaaliyeed inaan siino taageero buuxdo si ay shaqadooda aan u garab istaagnay u fududaan lahayd dhammaantii mar labaad waxaad in leeyahay soo dhowaada aad baadna u mahadsantihiin ummadda soomaaliyeed meeshaan isugu timid kulankan soo xaadirtay insha allah wixii hadda ka dambeeyana kulanka anagu noo sii socon doonaa waana mahadsantihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee soomaaliyeed mudane cabdiweli sheekh waxaanu halkan kugu soo dhoweynaynaa si kal iyo laaba adiga iyo waftiga kula socota uu ka mid yahay mudane mustafa dhuxulow oo ah wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee soomaaliyeed iyo afhayeenka dowladda federaalka ah ee soomaaliyeed mudane ridwaan xaaji cabdilaahi oo runtii waxaanu malaynaya waxaweeye wuxuu ahaa umalaynaya wuxuu ahaa waji caana oo ka tir tv-ga universal aynu ka barannay marka iminka wuxuu noqday afhayeenka dowladda federaalka ah ee soomaaliyed mara way yaro dheer tahay laakiin waxa weeye qofka magaciisa in loogu yara haboon waxaan leenahay si kaliya laaba ayaan idinku soo dhoweynayaa iyo intii kale idinla socotaba guddiga qabanqaabada ayaan mar labaad u mahadnaqayaa waxaa halkan maanta jooga waxa weeye jaaliyaddii soomaaliyeed ee reer norway oo runtii aan u kala hadhin xafladdan iyada ah waxaa jooga culimaaudiintii waxaa jooga shuyuukhdii waxaa jooga xildhibaanadii oo anigu aan matelayo waxaa jooga saraakiil waxaa jooga hooyooyinkii iyo dhallinyaradiiba mudane cabdiweli anigoo ku hadlaya magaca maadaama aan ahay xildhibaan soomaaliyeed oo halkan laga soo doorto ahna xildhibaanka ugu cod badan waan ku faanayaa ee la siiyo inaanu kaliya laabta ku sabayo waa runtii mid qiimo leh waxaan jeclahay marka labaad inaan kugu ammaano waxaa jira dhaqanka soomaaliyeed marka dib loogu noqdo oday adeerka ii sheekeynaya baa wuxuu yidhi nin baa jiri jiray guuleed xaaji la yidhaahdo oo berigii hore waqooyi ku noolaan jiray marka wuxuu arkay islaam ayaa ka agtiisa marayso le guuleed xaajio gurigaa dee markaasu yidhi naadar muxuu kuu ganayso masay tiri dee dadkuba waa lahaa kolley waa ogahay wanaagga aad samayseen inuu yahay wanaagaad u badan halka aydun ka ambaqaadeen carqaladaha taagan waan la soconnaa ma doonaya inaan ku fogaado laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee tiradooda laydiin sheegay ee reer norway inay dhaqan iyo caado u leedahay inay soo dhoweyso madaxda soomaaliyeed annagoo isku duuban annagoo og inaanu kala fikra duwannahay annagoo og inaanu kala duwannahay laakiin waxaan la kulmaya ay yihiin soomaalinimada iyo islaamnimada iyo in la helo qaran soomaaliyeed oo ummadda ka saara aafada iyo dhibaatada taas ayaa naga go-an haddii ilaahay idmo waanaanu samayn doonaa inaan ku dadaalno waxaa farxadii ah inaan ku faano inuu mudane maxamed sheekh cismaan jawaari oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda federaalka waxaan leeyahay soomaaliyeed uu yahay nin reer usla ah waxaan yaraan ku faanayaa inuu nala joogay toddobaadkii hore guddoomiyaha gobolka jubbada hoose oo ah mudane gooni oo isaguna halkan nala joogay oo ah nin soomaaliyeed oo jaamacaddiisa iyo halkan kaga baxay oo isagana halkan aanu xaflad ugu qabannay aanu ku soo dhoweynay taasina waxa weeye mid sharaf leh mar labaad runtii waxaan jeclahay in aan anigoo matelaya shacabka reer norway inaan kuraa ku soo dhowow si kal iyo laab ah haddii ilaahay idmo adiguna waad noo warrami doontaa su-aalaheegu way iska taagtaagnaan doonaan marka waa inaad wax walba noogu dulqaadato waa inaad ogaato wax kale wax kasta la weydiiyo waxaan ilaahay ka rajaynayaa ilahay inuu xilka kuu fududeeyo waxaana jeclahay inaynu hoos wareysanno waxaala wixii aad nooga baahantaa inaanu iskaa garab taagno waxaan leeyahay mar labaad soo dhowo mudane cabdiweli dhammaan walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin dhallinyaro salaam baan idiin soo gudbinayaa waxaan gaar u salaamayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha uu wado oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta iyo wasiiraddii hore maryan qaasin iyo sida laga dhawaajiyey marwada madaxweynaha iyo afhayeenkii dowladda oo aan tv-ga ka aqaano dhammaantood waa idin salaamayaa kuna soo dhowaada oslo kulley anigu cumdayaasha ugu waaweyn baan ka mid ahay rag culusna waa horteeda waa fadhiyaa markaa kulley iyagana waa loo yeedhi doonaa sida ii muuqata markaa marka hore dee wixii warbixin ahaa waa laydin siiyey waxaan aad iyo aad ii danqay madax sare
oo aan sidan oo kale waligeed noo imaanin oo sidan isu wadata mar hore uu Cabdi Weli gaas noo yimid mooyaane iyo bulshada oo sidan isugu dheelitiran oo u diyaar garowday inay idin soo dhaweyso ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan mudane ra'iisul wasaare aad ugu faraxsanahay qaabka geesinimada leh ee aad u wado dawladda balaankeeda ama qorshaha government balaan isku dubaridka iyo nidaamka federaalka ah kaasoo keenaya awoodda dowladnimo waxaad ogtihiin federaalku qaar baa farta ku fiqa waxa dhahay federaalku waa kala tag maaha federaalku waa midow maraykanku muu kala tago jarmalku muu kala tago adduunka kuwa ugu awoodda badan ayaa federaal ah sidaa daraaddeed waxa weeye federaalku waxa weeye waa midow iyo kala tag maaha waa tartan tartan baa la gelayaa qolo waliba meeshii ay joogto ayay nidaaminaysaa tuulooyinkaa tartan gelaya degmooyinkan tartan gelaya goboladaa tartan gelaya maamul goboleedyadaa tartan gelaya waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha ummadda mudane xasan sheekh maxamuud iyo martisha iyo wafuuciyar dad badan oo mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha jubbaland ama guddoomiyaha jubbaland mudane axmed maxamed islaan axmed madoobe oo aanu asxaab gooni aanahay ayaan u farayaa fariin waxaa kaloo sida aan tilmaamayaa mudane cabdiweli gaas madaxweynaha puntland iyo maamulada soo socda halkan waxaan ka salaamayaa ra'iisul wasaaraha cabdiweli iyo waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta dhuxlow iyo waxaan salaamayaa ridwaan oo ah wariyaha ra'iisul wasaaraha waxaan kaloo salaamayaa wufuudda la socoto o dhan ayaan wada salaamayaa kulliga salaanka bacdi afhayeenka wasaaradda intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan sheego oo halkan ka sheego waxa weeye aniga nin military baan ahaa nin duuliyaan ahaa waxaa la yidhaahdaa shahar cabdi afraxaad la yidhaahdaa dayurado badan aan ku duuli jiray oo noocyo kala duwana kuwa dagaalka amba kuwa transportka markii ugu dambeysna somali arsan ahaa intaas waxaan rabaa inaan shay keliya inaan ka hadlo waxa weeye waxaan ka hadlayaa waxaan rabnaa dhibaato badan ayaa dalka soo martay anoo hadalkaas u jeedinaya ra'iisul wasaaraha dhibaatooyinka soo maray oo laa cadad laa xisaab lama xisaabi karaayo waxaan maraynaa heer aan annaga boholo aan nagala soo bixi karin aan ku jirno marka waxaan rabnaa boholahaas aan ku jirno dhibaatooyinkaas aan ku jirno inaan ka baxno habka aan uga bixi lahaynna maahan inuu tafaraaruq dhaco inuu wax tafaraaruqa dowladda dhexdeeda ay ka dhacda annaga ma doonayno haba yaraatee ma doonayno dhibaata ayay noo keenaysaa dalkii oo dagaal ku jira dalkii oo dhibaato haysata dalkii oo nidaamkiisa hadda bilow iyo jaranjaradiisa la fuulayo inuu tafaraaruq iyo iska horimaad iyo waxyaaba aan loo baahnayn inay ka dhacaan shalay ayagaa is hortay maantan waxaan rabnaa inay nabad ku wada noolaadaan ilaa ay ku dhammaanayaan intaa waxaan ku darayaa oo kale adduunyadan lama yidhaahdo aniga wax walba waa dhammeeyey oo nabaddii waa dhammaatay nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam albiru laa yublaa inaad adiga wanaagga aad samayso maalin walba oo wanaag aad ku taagnaato wax la koobi kara albiru laa yublaa walxisaabu laa tufnaa in lagula xisaabtamana ma dhammaanayso oo wax lagula xisaabtamaayo oo aakhiray kuu jiraysaa adduunka lagula xisaabtamaaya wadayaan ilaa yamuud ilaahayna ma dhinto fasnac maashiita kamaa tudiinu tudaan sidaad adiga maanta u dhaqanto ayay ummaddana kula dhaqmi doontaa marka waxaan sheegayaa dowladda iyo nidaamkeeda waxaan sheegayaa dhibaatana soo martay dhibaatadana soo martayna waxaan idinka codsanaynaa taariikh wanaagsan inaad nooga tagtaan nin kastoo meesha yimaado waa inuu taariikh wanaagsan nooga tagaa oo wanaag noogu tagaa oo midnimo nooga tagaa tan kaleetoon raba inaan sheegana waxa waaye militariga dagaal baa la qaadaa dagaalka la qaadayo waa lasii iclaamiyaa dagaal lasii iclaamiyana dagaal ma noqdo sidan annaga militariga aan ku arki jirnay waxay ahay dagaalka waa sikret sir buu leeyahay af gooyaan qabanaya beri saacaddaas iyo saacadaas haddee waa laga kala cararaya haddaa afgeena kusoo socoto waa lagu jeedaa
marka waxaan ka codsanayaa nidaamkaasi nidaamka militariga in la raaco saraakiil waxaa joogta dalka aad iyo aad u mutacallimiina aad u sarraysaa joogta aad waxgard u ahaa joogta marka waa inay saraakiishaas lala kaashada habka nooca loo galaayo dagaalka dagaalku waa inuu sir ahaadaa meeshii la tegaayana waa in sir lagu qabtaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta islaamka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa dowladda guddan wafdiga cusub ee inoogu yimeen horay noogu yimid dalka norway magaalada oslo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaruhu waxaa jooga wasiiro kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dalka norway maanta waan baqayaa ma garanay waxay tahay anigu horta magacayga shukrahay baa la yidhaahda waad itaqaanaan reer oslaanahay in badan baan deganaa waxaan ahay gabadh soomaaliyeed oo ku nool dalka norway kolley waxaan aaminsanahay anigu waxaan soomaalinimo ku waayana kolley ina qudhac ku heli maayo taasaan aaminsanahay waxaa halkani keenay qof ima yeedhna waa soomaalinimadayda waan ku faanayaa waana shaqada waxaan idiin sheegayaa haddaynu soomaali nahay horta isku duubnaan baa wax lagu helaa inteena halkaa fadhida qofba meel buu ka yimi qofba aabihii hooyo ayaa ilaahay ka dhex beeray magac baa loola baxay aabihiina magac baa la yidhaahdaa diinta islaamku waxaan in la yidhaahdo qofka bini aadanka ahi waa reer hebel ma aha wax qaldan waa qabaa-il iyo in la yidhaahdo qofku waxaan la yidhaahdo ay maanta soomaalidu ku dagaalamayaan in reer hebel la yidhaahdo anigu waxaan la leeyahay laysku karta qabiilku qof waliba diinta islaamku waxay u banaysay inaan isku garanno walaalki walaalkii ku garto adeerkiina adeerkii ku garto laakiin intay isku dilno oynu qoryo qaadanno oynu isku hubayno diintu ma ogola islaamka taa waad ogtihiin waxaan halkan mar walba ra-iisul wasaare ku leeyahay annagu dumar baanu nahay dumarka soomaaliduna meel walba way ku dulmayna dalkanaanu ku dulmannahay oo caruurtiina lagaga qaadayaa dabadii aanu u soo baxnayba caruurtayadiiyo dumarkiiba ay ku baabeen oo annagu mar walba qabiil malihin intiina halkaa fadhido dumarkow ma qabiil baynu leenahay annagu waxaanu nahay mar walba dad victim ah oo mar walba la dulmo dalkiina waad aragtay waxaa ka dhacaya xeryaha qaxootigaa dumarkii lagu kufsadaa hablaha labiyo toban jirkaa waa lagu kufsadaa hooyooyinka wax dhale waa lagu kufsadaa intaasaa qurux badan inaynu haddaynu dumar nahay ka dhidhinno laakiin annagu marnaba diyaar uma lihin in aanagu reer raacno qabiil raacno qolo raacno laakiin annagu mar walba dowladda soomaaliya u talinaysaanu raacsanno haddaanu dumarka nahay wasiirkeena warfaafinta iyo inta la mid ah ee maxaan ku idhahdaa inooga timid waddankeeni ku soo dhawaada waddankii norway oo ay ku nool yihiin shacabka soomaaliya intaan ad arkaysaa ayaa inka maqan hadalka inta badan horey baa loo yidhi wax badan baan horta meeshaan buramburo ama duca ah ama maxaan ku idhaahdaa soomaalinimaa aan ka sheegnay laakiin soomaaliya inay israacdo waaba diiday soomaaliya inay israacdo waaba diiday qarannimadina waxaa laga doortay qabiil nin walba jifu u ololeeyaa waa sida horey loo sheegay nin walba jifu u taagan yahay dhalayshana inta badan boqolkii sagaashan iyo sagaal waxaa iska leh ragga ragga soomaaliyeed hooyooyinku waa dulman yihiin koow waa marka koowaada waxaad disheen ninkeedii waxaad disheen wiilkeedii waxaad disheen nafteedii waa ad barakiciseen dalkina waaba ka gadeen meeshay ku hooyan tahay buraanburo badan oo hore ku jiray inaba waxay ka mid ahaa raggiina soomaaliyeed baan su-aalayaay mas-uul kan la saaro dhaqso waa macaaradaan muran aan dhammaanin maxadhooyin baad dhigtaan intii madaxweyne maray waad malayn kartaan wixii uu midayn lahaay oo macnayn lahaa muddadii oo la gaarin baad soo maroojisaan maanlaawayaalo ma garan meelaad malin kartaan raggi kolley boqolkii toban baa fiican tobankuna waxay weyday garabka ay ku istaagiyeen waxaa u badan caloosho u shaqayste iyo caabaqaafiyaal
kooxo u shaqaysta iyo caada qaatayaan caalamku in la yaabyayo waa cajiibsan yahay caburiseen shacabkiio waa ay ciil qabaan madaafiic cayna cayna casrumaadba uga dhigteen cirif kastood ee ka caruurtiinni baa cabiran waayeelku way ciirayaanoo caawin maayo ceel ay ka cabbaan ma haystaan waxay cunaan cabceed iyo waxay dul joogaan cagaag iyo waxay dul joogaan cabceed korkeed cagaha bararay oo indhihii caad ayaa ka koray wixii caawimi lahaana waa ka ceyriseena ceebaana dhammaanin taariikhda lainkuroy waa ragga soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waqtigan hadda sharafta badan aynu hor fadhiyo baarlamaanka soomaaliya baarlamaanku nin walba jifuu ka yimid waxayna ahayd inuu jifadiisii uu ka warhayo oo uu maxaan ku idhaahdaa dhibaatadeeda iyo hawlaheeda soo gudbiyo gudbid uu soo gudbiyo iska daaye mid walba jifadiisu inta talaku ka qaatuna sii tuura waa baarlamaanka baarlamaanku wuxuu noqday qurush wax lagu shubto col bakis wax loo yaqaano oo shilimaanta lagu shubuu noqda wardalka waa laydii dhaariyee ilaahay baan idinku dhaarinaa ee kitaab halkaad martaan baad ka sii daraysaan faa'iido ma keenayna dalkii waa idiin baahan yahay waxaan rabaa bal hadda inta kolley kasii dambayso waxaan maqlaynay badi waaba lala tago kenya qaadatay waxaan maqlaynay oo kale xuduudadii kenya etoobiya ka qaatay war mid walba meesha soo tuurow dalku nin keligii ma lahayna soomaaliya lehe xeebteennii aad garanaysaan ee afrika ugu dheerayn maanta inay muran gasho soo kala dambaysaan bismi illahi raxmaan iraxiim horta magacaygu waxaa la yihahdaa lul waa maadsan tahay jawa iyo jalwa waa isu dhow yihiin waa xiiray jalwa gacan xiiray buladiina ku magacdeen allahu akbar allahu akbar allahu akbar alxamdulilah waxaan halkan horta ka salaamayaa guud ahaan intaan jaaliinta aanan u gudbin wafdiga heerka qaran uu hogaaminayo prime ministerka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane cabdiwali sheekh wasiirka la socda information ministerka mustafa sheekh cali buxulow iyo madaxda kaleoo garbihiisa fadhida waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto adiga ku hadlaya magaciina wasiir hore oo meesha ka muuqday maryan qaasim la yidhaahdo oo soomaalidu xushmad weyn u hayso xaqiiqiyan maryan ma arag aniga maanta ka hor laakiin magaceeda iyo waxqabadkeeda ayaan qadarin iyo xushmad u hayaa shaksiyan waxa u ooyey wasaaraddii ay ka shaqaynaysay waxa u ooyey agoontii iyo iskuulladii iyo waxbarashadii ay shaqada markay banaysay ay ka tagtay dabcan qof iska taagnaanaya ma jiro barame ministeraan joogeyn baresidentaan joogeyn ministeraan joogeyn qof waliba waqti uu leeyahay ama malagaa ka qaadaya ama xilkaa isbedelayo qof loo dhiibo inuu iska taagnaado ma jirto waxaan taas ugu dhejinaa carabka barame ministerka meesha fadhiya iyo wasiirkiisa iyo madaxda kaloo la fadhida taariikhda markay baneeyaan kursiga ay ku fadhiyaan ayaa nin walba waxqabadkiisa xusi doonta anigoon kalsooni badan ku qaba waxa ay qabteen wax muuqdo beri muuqan doona markay baxaan loo ooyin doona inayyihiin ma rabo nin baa layidhi markuu salaad xirtay oo ataxiyaad bilaa meesha fatixaad ka akrinaa sa lyihi na markaa fadhiista maxaad akrinee ma rabo inaan hor dhaco oon ammaan ku bilaabo mana rabo inaan dhaliiliyo waayo 20 iyo 2 sano dhul burbursanaa oo dhibaatada ka jirtay aan ognahay waxa aan qabno mr bashi ayaa carabka ku dhuftay oo ah soomaalidu hadda waxaan meeshaan u nimiday mr ra-iisul wasaare markaan xuqda suubsiino soomaalidu waxaan ku midaysannahay inaanu martideenna martisoorno soo dhoweyno sharafno laakiin mid mid haystaa dadka meesha jiro kuma jiraan been maaha banaankii markii la baxo waa la isrifayaa waxqabad ma jiro sidii weerar maalin walba arig u soo dhacaa nin walba xaniyaha ibiisa la jiidaya qof uu gurmanayo oo le war ha laga qabto ma jiro nin walba jufuu la inda buura yahay wallaahi yaan ku dhaartay inaan jufa xabad qof u qabanayn soomaaliyeed aan ka faa'iidaysanna maanta aan isku dhaarsanno
هل تبر قف وهل كيف كثر سنة هنا وجميع ترضى ولي بنا هذا النروينا وحبا ما كهالي إنه وضد كنا طيارة كهالينا أنت رصاص عصير وهرنا لو تقدري مدام رئيس الوزراء هذه وقت جاك وحمد الله ناي Welcome to Norway شرف إنه طاينا وقت أن الغالطان حساب الله نقوم نعمل الحين نعرفه معنا سوى ما استمر وقفت جي مدينة أمام كل حاصل عنه إذن ما أمانه إنه إلا سيد أن مريم قاسين حتى عرف كقول فناي بريمة كقول سيد فناي سان وقت يبو إذن حصو وارم عسلتي أقول لك أوكي بدو ما حصلت ما قا مرك ورقت لقى آخر وأدي بإلا يقدر صوت الموت جلو مشا كادي لها مرك وقع مر عليها سيد أن مروش شيء دور كيف فنانين تجوبته وعندك أصلاً يا صحافة شرفت لأن لجوبت أنكم مهتمين إن عاد كاميرويك نوقف بنيسان برحدا فسي ما ركت هدية دكان لو صوبني قبت أنا بحنا وين مهتمين هذا بروقات وعاقات سميات لعبي أنا هلا بيت مثل بعديك عشة لعبي أنا هلا بيت مثل بعديك عشة وعشوق لعبي عويك يا شريك صبي يا بنتي وعبد وحيد طالت في وجهك عليك يا كلكم على عادك وحيك عبتي انظر انظر وجهك يا كلكم يوم حسائل عبي يا ليتو عيني Ha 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 ha
waxaan u baahanahay in la sameeyo guddiyo madax bannaan oo la mid ah kuwa ay samaysteen ummadaha iyo dalalka dhibaatada inagu haysatay oo kale ay ku haysatay. Waxaan u baahanahay inay dalka oo dhan ku wareegaan oo ay la tashtaan dadka soomaaliyeed dhammaantood oo ay kala tashtaan arrimaha dibaysiinta, amniga, federaalka iyo midnimada dowladda soomaaliyeed. Uma baahin guddiyo degan hoteelo canga ku yaala halkaas oo ku soo yeeriya. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa inaad ka mid inaad noqotid mas-uulka isaga aan caadeynayn gobole ama haddii aad noqotidna waxaad aad iyo aad umadda soomaaliyeed kuna taageeraysaa history gacanta mustaqbalka maxaalyaada taariikhdi aad marmi doontaa. Haddii kalena waxaa la mid noqonaysaa mas-uuliyiintii soomaaliyeed ee inta badan ballanqaadyada sameyn jirtay haddana aad markaa ballanqaadyadaas aqoon ku jirin. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu arrintaas culus hortaala inuu ku fududeeyo guul baan rajaynayaa iyo dowladdaada. Asalaamu calaykum. waxaan kaloo si gaar u salaamayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada uu hogaaminayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leedahay soo dhawaada. Waxaan ka imaaday sida ogtihiin geeska kale Scandinavianka Stockholm. Waxaan uga imaaday arrin muhiim ah oo rabay marti sharafta dowladdeena muhiimka ah inaan ka hor sheego si ay iga gudbiyaan ama wax uga qabtaan dhammaan arrintaan waxaan u sheegayaa. Ade feministi ma nihin oo ma dhahay isma gaalaynahay, laakiin haweenka ku saabsan tahay runti waxay ku saabsan tahay arrinteeda. Ama rabay inaan ka hadlo codkaygan kor u qaado dhibaatada lagu haayo haweenka Soomaaliyeed, tacadiga oo kaasoo ah kufsiga ayaan dhalinyarada nagu soo dhacdhacaya oo gudaha Soomaaliyeed loo geysto oo aad usoo jiitamayay muddo badan dhacaya aysan ahayn arrin hadda bilaabatay laakiin hadda waa adduunkiiba ka qoray oo wax ka taabtay. Ragga Soomaaliyeed waxay ahayd inaysan isku guurin ama ay aad ugu diidin jireen in gabar Soomaaliyeed fartooda lagu farakameeyo. Laakiin maanta waxaan maqlaynaa intay soo dhaafay arrintii Soomaali kale inay rag ajaanib ah gabdhihii fartooda ay ku farakameynayaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad noo taabatay. Haddaan haweenka Soomaaliyeed intaad ku mashquulsanaydeen qabiilka iyo federaalisimka iyo anaa geedkaa leh ayaa gabdhihii fartiina lagu dhibaateeyaa. Codsanayaa ragga Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay noo naxariistaan, haweenka u naxariistaan, nabadda ay ku dadaalaan, isqabqabsiga iyo anaa amiir ah iyo anaa kaa xulufo badan iyo anaa xildhibaano badan ila jiraan inay iska daayaan, inay noo naxariistaan. Qurba haddaan joogna, caruuraan haysana, hooyooyin badanaa keligood ilma haysto oo rabaa waddankooda inay imaadaan. Ani waddankayga waxaan ka soo tagaano aad u yar 91-dii waan siyareeye, laakiin markaan ka soo tegay dhibaatada markay ka dhacday nolosha ka soo baxay waxaa imaaday Kismaayo. Kismaayo waan ka soo qaxay doon, baan soo raacay halkan, waan ka dhumay aad aan ugu yaraa runtii. Laakiin anagoo saddex gabdhood ayaa doon waxaa la soo raacay 3-4 wiil oo Soomaali ah. Waxaa imaaday magaalo Lama la dhaho, baabuur baana laga soo saaray askarta waddankaasi. Markaasayto niman meesha joogay markii meel duur aan marayna ayaa xigeen gabadhaana la hadlayna. Runtii arrintaas waa arrin dhaba. Afar iyo afartii wiil oo baabuurka nala saaray waxay dhaheen annaga markaan dadishiin ayaa gabadhaan la hadlaysa. Laba saacadoodsidii baan kusoo dhacaa seifa laygu keenay caayiladayda ku nool magaalada Nairobi. Marka ragga Soomaaliyeed sharaftaas waad lahaydeen, waana laydinku yaqaaneen
ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane cabdiweli sheekh axmed marwadiisa iyo wufuudda sharafta leh ee la socota ee soomaaliyeed ayaan mar labaad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan taa ka gudbo, waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadda soomaaliyeed rag iyo dumar bale ee kasoo qaybgalay shirkan sharafta leh, iyagana waan salaamayaa. Markaan taa ka gudbo, waxaan rabaa ra-iisul wasaare cabdiweli inaan u sheego inuu yahay nin adag, geesi ah, codkara. Waxaa jirta arrimaha soomaalida meelo marka ay gaadhaan inta badan laga leexdo oo fartu diidaa jira. Soomaalidu waxay ku heshay federaal uruuftaa keentay, innagaa iscunay, kala fogaanay, kala shakinay, ninba meel buu dabada la galay. Federaalku marka wuxuu noqday xalka keliya ee ugu dhow ee soomaali ay ku wada dhaqmi karto noqda, laakiin khalad baa laga fahmay oo maba naqaano. Oo ninna wuxuu leeyahay wuxuu aaminsan inay dan ugu jirto, midna inay dan ugu jirin buu aaminsan yahay. Laakiin haddii laysdejiyo xikmadda iyo caqliga la isticmaalo, dadka helu cilmiga ah ee waxaan khibradda u leh aan maxaa ku dhahdaa aan daba istaagno, waxaan aaminsannahay inuu yahay mid shaqayn kara. Marka markaan usoo laabto meelihii laga laaban jiray uu dhaqaajiyey, waxaan saalo soo qaadanayaa Jubbaland. Deegaankaas buuq far badan baa ka jiray. Ra-iisul wasaare cabdiweli xilka markuu qabtay wax badan buu ka qabtay, dadkii buu isku soo dhaweeyey, wuxuu tusay inuu daacad ka yahay arrintaa iyadaa wuu fariisiyey. Maantana meel fiican bay ummaddii soomaaliyeed halkaa ku dhammaday wax u maraysaa, taa iyadaa dadaalkeeda. Cabdiweli hormuud buu ka ahaa, wuuna ku ammaanaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meel la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo buuq badan ka jiray, oo qoloba ay wax ku sheegatay, wareer badan ka jiray, aada dhibaato uga jirtay, iyadana waxbuu ka qabtay, wuu xasiliyey, way isku soo dhawaadeen. Waxaan filaynaa si Soomaalinimo leh inay arrintoodana ay ku dhammaanayso. Meesha ugu khatarsan Soomaalida waxaa la dhahaa gobollada dhexe, waxa weeye waa meesha ugu khatarsan baa la dhahaa, dad active ka soo baxa, meeshii lafteedina gacantuu geliyey, wuu soo dhaweeyey. Waxaa la aaminsanahay iyadana inay fadhiisan doonto.
ra-iisul wasaare cabdiweli waxaan kaagaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga waana aragnaa waxaan rabnaa inaadan joojinin laba sano yaad haysataa iyo weliba dheeri aduu ilaahidmo inuu soo doortana waaba laga yaabaa inaad dhaqaajiso oo federaalkii hal kale lama hayo isagaana ugu dhoweyna soo dhadhawaanaysaa inaad dhammayso oo dhaqaajiso insha allah ilaahayna uu kula garab gelayaa ummadda soomaaliyeedna way ku aragtaa inaad dhammaystirto oo malkada aad ka dhaadhiciso intaa waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaan leeyahay fariintaana naga gudbi markaan taa ka gudbo waxaan rabaa in aan gurbajoogta soomaaliyeed gabay aan u tiriyey baan rabaa inaan meesha ka sheego oo yaroo kooban gabaygaa wuxuu ahaa markaan dowlad weynay ee shacbigu uu iswada dooxay ee deriska deriskii u xigay uu dabqabadsiiyey ee ay durbaan wada tunteen daalinkiiyo tuugu nin weliba u daaduun halkuu geeyey deeqluhee dalkii iyo baddii iyo dantii intaba deri laga sheegay dibadaha raggii aaday iyo dumarkii soo dhoofay duruufaha qabsaday ayaa barkood dood ka leeyahay ee niman baad cimaarada datiya daara fooqyalaha niman baa dayuurada gatay iyo doonyo shaaximina niman baa diktoor sare noqday iyo caalin daafuran niman buu ka soo galay dakhligu diracay iibsheena dusha niman xamaalka u dhigtoon daalin baa jira dibjir hawlihiisii gabay oo dawdaraa badan niman baydilaal iyo malaal daawadooda tahay ee rag badan baa daroogada ku gala meel dariiqyo ah niman buu khamaar daashad iyo dollar baad hilaya niman baa darmada jaab sidii weylo doog helay ee niman baa dacwado soo dhista iyo duubigay jaban ee qaar baa dad kala raacay oo dooshay dhaqankii ee dugsiyada rag badan baa ka dhigay diinta ee bahay niman baa bulshada uga diga inay dayoobaane niman baa siyaaso u dalbaday doorashiya food niman baa dayacay reerahay dibadda geysteen ee dembi midaan samayn yaa afadii loogu dawgalay ee niman buu dabayl roob watiyo dayra dhaaf kale niman buu qabow aada u daran daakhilka u galay ee in badan oo waqtigu diiq gashay oo diif qabaa jiray ee dacallada adduunyada rag baa duulimaad ku ahayd daruuraha mar baa lagu marshaa oo dallacantaaya marna daw la wada qaadi yaa dacaf la jiifaaya waana shay dabiici ah inaan laysla degin meele cabdiyow dadaal cabdiyow dadaal xil culus baa deegta ku sugan intaasan kusoo gababeyna waa dhammaasadii mudane ra-iisul wasaare ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya cabdiweli sheekh cabdiweli wasiirka ku warfaafinta soomaaliya mudane mustafi bixlow afhayeenka dowladda ridwaan cabdiweli ummadda soomaaliyeed ee halkan joogta dhalinyarada saxafadda dhalinyarada hawshan agaasintay quruxda badan oo golahan caawa waqtiga badan iyo energiga ku noliyey waxaan idinku salaamayaa kulliyiin dumarka dhalinyarada salaam islaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib mudane ra-iisul wasaare waxaan rajaynayaa in badan aan dhegaystay golayaal ka dhegaystay in aad lagu ammaanay lagugu ammaanay shaqada aad haysid aniguba maanta ma rabo inaan hadda ka qayb qaato waxaan laakiin ogahay inay taariikhdu kugu qori doonto beytkaad soomaaliya ku leedahay waxaan ogahay oo aan caddayn karayaa inaad bilow fiican aad samaysay in waddo dadka soomaaliyeed ku raagtay inay helaan waddada inaad waddo hadda inay bilow wanaagsan cagta ay saartay marka aan ka soo qaado dalka soomaaliya waxaa la yidhi federaal wax la yidhahdo dabcan federaal waxayna aada abuurmayeen waxaan ognahay hadda qaybo ka mida soomaaliya oo leeyahay barwaaqada iyo xidigaha dayaxa iyo dayuuradaha iyo biyaha iyo laydka waxa aqoon baa lagu sameyey qolo laguma samayn qabyaalan ina fulaan iyo fulaan laguma samayn haddaan rabtaan dadka soomaaliyeed oo inaynu qolo ahaan dowlad noqon mayno inta aad jeceshihin qabiilkaatiin intaa in u dhigato waxaad necebtihin dowladnimada markaa dowladnimadeedii baa lebdaysa waa inaad garataa identitiga ama aqoonsiga qof leeyahy inay tahay degaan ma aha
qolo ma aha sida ogtiin baan iga hadalada kuma fiicni laakiin waxaa idin siinaya gabayo dulka kuwa naga eryayo dhiigga daadinaayo dhibaatada abuuro dhaawac baan qabnaaye dhagihiina furo dhawaqeena maqla soomaalida dhammaan dhulka dhiibiyeen oo dhashay dhoofiyeen dhaqaalaha la dhacay south africa dhaayihii qurdhaha dhagax lagu rufto way u wada dhinteen rushishaeyuhu dhalasho ma taalo lagu dhowri maayo oo dhaqankaaga ma leh soomaaliya ay dhulhay lafaha dhiigga ay u reeno dhaqaajiya ay dhulka hooyaday dhaxal aabahay dhulka hooyaday dhambalaha dhigneen ciideenu waa madal hiddabaynu leenahay hanti iyo barwaaqe waa inaan habaynaa hawasa lagu qaadnaa heybheyb qabiilkuna hawadaan ka saarnaa waa iga mid taas talabaad waxaan leeyahay soomaaliyay toban milyanaan nahay mustaqbalka soo socdo tobankaas milyan in la seefgarayaa loo baahan yahay iyo kuwa dhalanayaba waxaan idin sheegayaa waa magaalada kaliya oo yurub ka mid a ama america meesha doontada ha noqoto ee halka oo halka lu ilaa maalintaan mid ilaa maanta wa kasinsa marka sidaas awadeed waxaan idin sheegayaa dadweynihiina reer oosan haddaad tihiin isku xisho ilmiheeniibaana ka maqan intaana la meydi waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafka ee wasiirka la socda warfaafinta mustafa juxlow afhayeenka dowladda ridwaan la taliyaha sare ee ditoriso maryan oo runtii wasiir hore ahayd waan salaamayaa dhammaan fuudda la socota oo dhan waan salaamayaa khaasatan waxaan rabaa annagu waxaanu nahay jaaliyadda finland deris baanu idala nahay noordig baynu wada nahay waxaan halkaa u nimid waxa weeye dan gaara maaha danta ummadda soomaaliyeed ayaan halkaa u nimid waxaan u taagannahay waanu weligeen u taagnaa doonaa waxa weeye soomaaliya midnimadeeda waxaanu annagu nasiib dar ra-iisul wasaaraha annagu waanu sugaynay reer finland haddaynu nahay laakiin waad nooga nasiib yeelateen haddii aad tihiin reer norway sidaa baan idinla qaybsannay maaragta annaguna inaanu farxaddiida la qaybsanno kama xumin marka iyaga baanu sugi doonaa waxaan rabaa halkan inaan saddex kelmad yidhaahdo mid waxaan leeyahay prime ministerka midna waxaan leeyahay wasiirka warfaafinton sikbinaank isagana la socda midna waxaan leeyahay shacabka norway sidaad la socotaan dalka soomaaliya dhib badan buu soo maray burbur buu soo maray hadde wax sahlan maaha in wax la dumiyo way fudud tahay laakiin la dhisaa way adag tahay aniga canshuurta qaranka soomaaliyeed baa wax ku soo bartay oo layga bixiyay dugsiyadii haddaad ogtihiin qasabka ahaa ee la bilaabay ayaan qofka soomaaliga muu awoodin ee dadka tabarta daran inay wax bartaan sidaad la socotaan waxaa jirtay maaragtaa qofku inuu ninkii shan canug dhalay oo dan yara inuusan awoodin inuu wax barto dowladdii kacaanka ee maxamed siyaad barre hogaaminayey ayaa nasiib wanaag ku dhawaaqday in cid kasta ay xaq u leedahay inay wax barato ninkii toban caruura dhalay inuu geesto siyaasaa wax ku soo bartay abaalkii canshuurta aan ku soo bartay inaan gudaan doonaya ma doonayo inaan kala qayqaybiyo iyo calamo badan oo beryahan lala wareegayo federaalka waanu doonaynaa anagu laakiin waxaa jirta dadku inaysan fahmin federaalku waxa weeye dadku in ay maaragtaa dowladdu waa laba nooc marna waa federaal aba waxaa la yidhaahdo autonomy inay noqoto government si kastaba ha noqoto qof waliba wuxuu helayaa xuquuqdii uu lahaa ninka moodaya inuu dan u yahay nina dan umaha ummadda soomaaliyeed oo dhan buu dan u yahay waxaad helaysaa wixii aad heli lahayd haddii qoys toban ka koobnaa iyo hadduu halka koobnaaba iyo haddii dad badeed iyo haddaa dad yareed nin walba intuu heli lahaa buu helaya waxaan codsanayaa marka mid waxaan leeyahay inaan ku dheeraado marhaba waqtigu waa dhammaaday prime minister wasiirka waxaan leeyahay warfaafinta ummadda way marayn habaabisay wax ay qorayaanna wax la dhegaysan kara maaha inkastoo dadaal la bilaabay hadda wax laga qabtay aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha ay qorayaan qof mas-uuliyad sheegto uu qoro maaha saxafiyiintu way dadaalayaan dhibaato badan baa barbar socoto la doonayo in la xalliyo kolley wasiirku arrintaa uu ka warhayaa haddana arrintaa waa la bilaabay waxaan rabaa arrintaa in la xalliyo intaa hartay waxyaabaha la qorayo oo aan waxna la qaadan karin prime ministerku howl wanaagsan buu inoo qabtay federaalku dowladdu way istaagtay horay inaanu u socnaan doonayna oo aan gadaal loo noqon
waxaan doonaynaa in uu dadkan yimid ee qaxootiga gudana ra-iisul wasaare waxaa ku jira dad aqoon-yahanaa ee dowladdii 20 sano 30 sano 60 sano wax bartay ee diyaariyey ee halkaa maskaxdoodii meel ay la aadan la si looga faa'iidaysto waxaan kaa codsanayaa hal codsi oo ah inaad qabataan sibinaro aad qabataan noogu yeertaan si xikmadda iyo fekerka qurbajoogta ay u gudbiso oo aanu dalka xaq baanu ku leenaa aanu u tagno dadkani waxay noqdeen dad ifka lagugu dhaxalaya nin meel uu ku noqdo haysta male inaad u diyaarisaan dadku hannaan ay ku noqdaan oo ay waddanka ay ku maalgashadaan baan doonaynaa arrintaa door weyn baanu ku qaadan karnaa halka soomaaliya intaan bay ku jirtaa aqoonteedii intii wax kastay ee damqatay baa soo carartay maaha dadkan dad hunguri soo doontay sidaan filayo waxaan rabaa dadkaa in lagaa faa'idaysto fikirkeennana aanu ku gudbinno maaragta annagu qori aan qaadan inaanu fikir aan gudbinno annagu dalkaa baanu joognaa nabaddaa baanu ku joognaa nolol baanu ku hadlay waxaanu ku hadlay waxa weeye dalka iyagii intaas ayaanu ka badan baanu ka helayaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guud ahaan jaaliyadda soomaaliyeed ee oslo ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabada sharafta leh ee lagu soo dhaweynayo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo prime ministerka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya cabdiweli sheekh axmed maxamed iyo kabinetka sharafta leh ee hogaaminayo ugu horeeyo wasiirka warfaafinta mudane mustaf dhuxlow sidoo kale afhayeenka dowladda federaalka ridwaan xaaji cabdiweli iyo guud ahaan reehebelna xuquuqdeenibaa maqan ma way jirtaa koox isku duuban oo ree hebel oo leh war xuquuqdii ummadda soomaaliyeed baa maqan prime minister ta hor fadhiisatay inay madaxweyne hor fadhiisato laakiin waa la helayaa wayna badan tahay inaynu innagoo koox kooxa oo hogaamiya na hogaaminayo oo ugaas na hogaaminayo oo boqor uu na hogaaminayo inaynu nidhaahno xuquuqdii reehebel baa inaga maqan laakiin waxaynaan garan danta iyo xuquuqda qoysku inay ku jirta qarannimada gudaheeda qarannimadaaynu ku helaynaa danta qoyska danta qabiilka qarannimadii nooga soo dhex baxaysa aynu ku dadaalno isu makaabsanno gacmaha isu qabsanno kuwada fikirno sidaynu uga shaqayn lahay qarannimadeenna hantiya maal waan buuxnaa ilaahay san sheegaba xukuumaddii ayaa meesha joogta waxaan markan aan u yeerayaa wasiirka warfaafinta mudane mustaf macalin cali dhuxle بسم الله الحمد لله وزارها وزيرك هراء رضوان وافيان كينا يوردما وفتيك وزارها مرت شرفت أن أعلك أن تكون مدارتو السلام أنت السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وعلي السلامة قيباك للدون وتكون لك كوبنتين دمانتين dadka halkan degan ee norway oslo iyo deegaanada kale oo ka tirsan iyo martida kale oo dibadaha ka timiday iyo kooxda caawa sida wanaagsan runti noogu tunta waa salaamintiin maadaama waqtiga dheeraada caawa oo kaftankuna iska yaraay intaan hadalkayga gelnimid yaroo kaftan aan dhaha anig dad kaftanka jeclaanah marka dadka caawa hadlaya waxaa uu kaftan badnaa ninka la yidhaha qardho anigana kafta yaroo qardho ku saabsan aan idii sheegaa inta hadalkayga gelin baa rabaankii ugu horreeyay soomaaliya yaa waxaa la yidhi reer baadiyaha baarlamaanka lagu soo daray marka markuu baarlamaanka soo galay baarlamaanku waa wareegsanaa baarlamaan qurux badan ahay marka ninkan sidaasuu leeyahay mar sidaasuu leeyahay mar horoo saddex maalmood oo marba gees fiirinayo war waxaa la yidhi maxaa la yaabantahay wuxuu yihi waxaan la yaabanahay albaabkan yar sida kuraastan looga soo geliyay albaabkan yar marka ninka la yidhaha qardho ani waxaa la yaaba caawo 700 oo soomaaliya siduu hal su-aal uga soo qaadan la yaaba ilaa hadda waa ku wareersanahay oo waa saddex qardho intaa kadib waa salaamintiin runtii aad aan u faraxsanahay caawa halka inaad imaado waxaan rabaa dhowr qodob inaan taabto hadii ilaah idhaahdo xaaladda guuda dalka horta aad iyo aad u fiican yahay xagga amniga intii hore aad uga wanaagsan yahay wax badan oo la taaba kara runtii waa laga qabtay xukuumaddan 7 bilood jirtay dadaal aad iyo aad u fara badan ay samaysay inkastoo nalala shaqeeyey oo waddamo fara badan oo nagala shaqeeyey amniga ay jiraan haddana initiatives aad iyo aad u fara badan la keenay deegaano aad iyo aad u fara badanna waa la xoreeyey inkastoo culeysyo iska jiraan oo dhaqaale darro culeysyo kaloo fara badan ay iska jiraan ciidamadeena ruuxaddu in dibudhis lagu sameeyo u baahan tahay ra-iisul wasaarahan u deedi doonaa wixii faahfaahina dhanka abaaraha
dadaal badan lagu jiraa in wax laga qabto laakiin ninka ruuxadiina waxa la rabaa kaalintiina inaad ka geysataan sababtoo waajibaha idinka saaran dadka soomaaliyeed ee baahan ee aan aaminsanaa qof waliba xataa tuulada kasoo jeeda hadduu si toos wax ugu diro inay wax weyn ay tari karto annaguna dadaal runtii aad iyo aad u fara badan rabnaa inaan muujino xagga maamul samaynta wasaarahan u dhaafi doona laakiin maamul samaynta runtii barnaamijyada hadda lasoo kordhiyo oo waxaan dhihi karaa inta xukuumaddaanu jirtay dadaal badanaa la geliyay ha noqoto gobollada dhexe ha noqoto jubbooyinka baaya bakooye loo shabeelle dadkana runtii fikirkooda wax badan laga bedelay oo waxaa la tusaalooyin waxaa la siiyey muuji kara inay maamul samaystaan inay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan taasina waxay fududeyn kartaa 2016 fishinka ah in dalka doorasho la gaarsiiyo haddii la iraahdo intaa kadib waxaan rabaa dhowr qof inaan soo qaato qodobadoodii gabdhihii caawa oo martida noo ahay qaar badan ugama jeedo dunida oo runtii baarlamaanka soomaaliya aad iyo aad u hadashay baarlamaanka soomaaliya runtii shaqooyin fara badan waa qabteen culaysyo fara badan oo dhabar adeegeen qaar badan oo kamid a waxay ogtihiin magaalada muqdisho lagu dilay sidaas teetaa way shaqeeyaan waana waxyaaba dhaliilaba iska jiraan annagaba dhaliilaba qabnaa laakiin sida runtii loo dhaliilayana waxuma jiraan marka waa mahadsan tahay fikirkaaga waa qaadanaynaa labada gabdhood oo noga timid sweden oo waxaan umaleya inay kala ahaayeen alma iyo xamdi alma waxay taabatay miidiyaha wasaaradda warfaafinta oo aniga wasiirka aan ka ahay todoba bilood lasoo dhaafo wax badan laga qabto waxa laga qabto waxaa ka mid a in miidiya loo ogaamo sharciga saxaafadda oo soomaaliya dhib badan laga soo maro sharciga in la sameeyo in sharciga wadatashi dheer kadib la sameeyey golaha wasiirada inuu baasgareeyey haddiina la rabo insha allahu tacaala in baarlamaanka loo gudbiyo waxyaaba kaloo fara badan oo kusoo kordhinaynay wasaaradda oo xagga wacyigelinta ama weekly briefingka wax la yidhaho sitan walba aan soo gudbin waxqabadka iyo barnaamijyo fara badan oo dhiirigelin sida maaragtay hidaha dhaqan ku saabsan miidiyahani gaarka loo leeyahani si wanaagsan aan ula dhaqanaa mararka qaar waa iska dhacdaa culeysa waa iska yimaadeen operationada markii la wado laakiin runtii wada shaqeynta nagala dhexaysa ma aha xataa wax horo uga soo dhaca soomaaliya ha noqoto dhinaca tababarada amaba ha noqoto dhiirigelinta faraha badan oon siinayno ra-iisul wasaarahana marar fara badan oo caddeeyey inay naga go-an tahay inaan saxaafadda aan garab siino wax la yidhaha caburin oo noo qorshaysana haba yahaatee ma jirto dhanka kale ay ka taabatay xamdi ay ka hadashay kufsiga haweenka soomaaliyeed kolley arrintaas ma aha arrin aan ilaa hadda warbixin saxa ka dhiibi doona inkastoo ra-iisul wasaaruhu joogo laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu u saaray wasaaradda haweenka wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda cadaaladda wasaaradda warfaafinta inay ka fariistaan guddigaasna shaqadii waa wadaan warbixin rasmi markay ka soo baxdana insha allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa aad iyo aad aan u faraxsanaa cabaalka inaan nimaado annaga waxaan qabnaa in dalka la gaarsiin karo meeshau jooga iyo meel ka wanaagsan niyaddeenna aad iyo aad ay u fiican tahay dhiirigelintiinu waa laga maarmaan waa mahadsantiin in aan fursad u helno inaan qowlkiisa dhagaysano wasiirka koowaad soomaali ahaan haddii la yidhaahdo ama ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane cabdiweli sheekh axmed mudane kusoo dhawey soomaaliya jaaliyadda norway iyo sweden iyo finland ilaa halkan wada isugu yimide ha noolaadeen aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa gaar ahaan gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo raggii runtii
ولبر ادهغي او انتان سومالي اه ورنتي انو اسموغين سوكاناي سونا قبن قابيي حفلتان قروح لبدان او اينو علمي عقلي يور يترو يوانو انتبا اسكو ويدارسناي اديات بنو مهد علينا هي سدو كلو حن مهد علينا يا fanaaniintii runtii sida sharafta badan oo qiirada badan oo xikmadda ku jirta iyo gabdhihii buraanburka halkan ka soo tabiyey oo runtii naqiire geliya qiiro yacni xamaasada iyada kor u qaaday iyagana waa aan u mahadcelinayaa iyo saxaafadda oo runtii warka iyaga tabinaysa oo aan ku faraxsanahay inay mar walba xaqiiqla iyo isku xogka dadka oo hadda aad moodo in laga dhageysanayo aan malaynahay in warkaan gaarayo daafaha adduunka oo dhan xigmadihiina iyo talooyinkiina soomaalida oo dhan ay dhageysanayso iyaguna runtii howl aada u wanaagsan ayay qabteen. Markaan ka baxo bogaadintaas iyo mahadcelinta, waxaa ingiriisku yidhaahda take away, meel walba oo aan tagno waxaa weeyaan wax un lagu kala tago waa in ay ka soo baxaan. Aniga caawa talaan rabaa reer usul inaan soo jeediyo kana codsado intaanan hadalkayga gelin. Heestii calanka anaa dalbaday runtii heestaasu inta ay ka bedeli karto dadka khudbado iyo wax la qoray kama bedeli karaan. Fankeenu qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa intii hadda la soo maray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ka soo qaatay Soomaali wuxuu isugu keenay oo ku dagaal geliyay waxay ahayd gabayada iyo sugaanta ahayd SYL Soomaali waxay ku midaysay axyaa watani axyaa watani yaa Soomaali ahay axyaa watani yacni waxay ahayd waad garanaysaan oo markii aan fiicnayn oo kacaankii iyo iska wuxuu qabsay iyo guubaabadii waa beri iyo halgan iyo heegan iyo wax weyn bay dalka ka bedeshay. Laakiin haddana ma qiimeyno oo ninka hadda heesta calanka calan yahow muxuu ahaa calan yahow bluuga haddaad marbaad carfi doontaa oo carada ka tegi doontaa sidaasuna oo sida marna ugu duceeyey marna ugu heliyey iskama imaanay ninkaas wadaniyad iyo fakar iyo intuu u fariistay ayuu waxa qirada iyo sumcaddaas iyo runtii dhiirigelinta keenay ayuu sameeyey. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo inaan caawayto goosano reer Oslo inay sameeyaan in yar oo fana waxa weeye Nobel Peace Prize-ka waxa la yidhaahdo waxa weeyaan wax badan ma aha laakiin waa wax lagu dhiirigeliyo dadka ama cilmiga soo saaray ama subcadda keenay ama wax keenay inay Oslo Somali Prize sameeyaan. Ninkii heesta noocaas oo kale ah sameeya iyo isagiiba lagu xurmeeyo oo lagu waxayo anaguna qayb baan ka qaadanayna guddi inaad samaysaano taasaad samaysaan. Waxaa runtii cajaa'ib leh ninkii heesta sameeyey waxaa la yidhaha Cawaal sida la ii sheegay calankana waxaa sameeyey Cawaale Liibaan ayaa sameeyey waa wax la yaab leh. Marka laba Cawaalaba inaan qiimeyno waa rabna Cawaalihii sameeyey calanka oo calankaas sidaas u ego quruxda badan leh ku fakaray iyo kii ammaantaas qaaday heestaas qaaday oo ammaantaas sameeyey. Waxaan rajaynayaa inaad iga qaadateen arrintaa maiga qaadateen marka guddi baad u samaynaysaan guddigaasna way ka shaqaynayaan annaguna waa la shaqaynaynaa wasiirka warfaafintaana u xilsaaran inuu guddigaas idinla meel mariyo oo hawshaas idinla meel intaa markaa ka tago oo ay noqoto taa take away-da qolooyinkii London markaa kasoo tagayay iyaga waxaan ka dalbanay inay horseed u noqdaan kaalmada
iyo tabaruca loo sameynayo ciidamada yada. Haddaad ogtihiin, dalkeenna waa burburay. Marka awoodan xukuumaddu ay u leedahay inay ciidamada wada caawiso, dadkeedii canshuurta bixin lahaa waa dadkan. Dalkii waxaa ku haray dad burburay baa ku haray. Hawsha u taalana waa hawl aad iyo aad u baaxad badan. Waxaanu la diriraynaa cadow meel walba taagan oo guri walba taagan ayaanu la diriraynaa. Cadow aan muuqanin baa la diriraynaa, laakiin ciidamadu runtii waxay qabtaan. Waxaan anigu la yaabay, Qoryooli baan ugu tegay, Buule Burdaan ugu tegay, Tiyaglo baan ugu tegay, Baydha baan ugu tegay, waxaan ugu tegay Jowhar baan ugu tegay, Markaan ugu tegay, dhulkan ku socday waan la fariistay, Kismaaniyaan ugu tegay qaarkood, wax la yaab la wey. Laakiin sheeko aan ka sheekeeyey meesha la yiraahdo London markaan joogay, oo adinkuna ka warqabtaan, yaan idinku soo celinaya, nin Gurxan la yiraahdo oo kabtan ah ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidamadii ilaalada ahaa ee baarlamaanka joogay markii la soo weeraray. Nin caruur lagu ah, kabtan ah booliiska. Baabuurkii qaraxa uu doonayay inuu baarlamaanka galo, markaana baarlamaanka waxaa fadhiya in ka badan 200 oo xildhibaan oo ah qarannimadii Soomaaliya oo dhan innaga xukuumadda daan lahay. Waxaa codkana siiyey waa baarlamaanka. Saldhigga qarannimada Soomaaliya waa baarlamaanka wey, lana baarlamaanku wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan buu matalaa. Marka waa hay-adda salka u ah dowladnimadeenna wey. Nimanka dhagarqabayaashu waxay rabeen inay 200 ninna usa ka baxin. Ninkaa kabtanka ah markuu arkay baabuurkii soo waxsan si uu celiyo u waayay asagaa isu bigay. Cadcad buu go. Dadka noocaas oo kale waa inaan xusnaa caruurtooda iyo iyaga iyo waanaan xusnaa. Waagii Soomaali ee Soomaali ahayd dadkaasoo kale waa xusi jirtay oo hadda ka dambe xalane, hadda ka hor xalane ninka la yiraahdo oo loogu magacdaray meesha xalane, wuxuu ahaa nin askari ah oo meel ciidamadeennu ay dib uga soo baxeen calankii oo ka taagan arkay isagoo dhaawacay ta gurguurtay calankii si aan cadowga u qabsan isagoo soo dejinahayo xabadu ku dhacan halka ku meeday ayuu ah. Lamid weeye Gurxan, lamid weeye kuwa badan oo lamid ahna waa sidaasoo kale weeye. Iyadana aan u helno qaab aan u qiimeyno dadka noocaas oo noo dhimanaya, oo runtii inaan dowlad noqonno oo aan magac yeelanno oo aad dib ugu noqotaan dalkiina sidaa ugu dhimanaya. Kulleyba qaab baan heli doonaa aan u gudbino ninka la yiraahdo Qardho, wuxuu yiri lacagta xagee baan ku shubnaa. Maxamed Sheikh Xasan wasiirku wuxuu yiri adigu guddis ka soo saara oo account fura oo kadibna ciidamada toos ula xiriira. Haddaad ka baqanaysaan in wax isdaba mariyo, marka iyada laftigeeda talada keena Qardho, talada keena qaabka aad u gaarsiinaysaan. Laakiin horta la helo lacagti waa leelahayaa meesha sidii loo waxaa waxaan xusuustay waxaa la yidhi meel baarlamaan ahoo un Soomaali isugu tagin ayaa miisaaniyaddii la keena. Miisaaniyadda marka wasiirka maaliyadda hadlayo wuxuu leeyahay 200 billion oo saas ahoo kan oo saas. Nin baa istaagay oo yidhi warbaha shorta na tusa gacantaad marinne waxbaad maantuna ka hadlaysaa bal Qardho horta bahasha keena meel la mariyo la waayo maaye. Markaan taa ka gudbo talooyin adinkaa keenay, marka talo ku bedeli mayno, anagu talo idin siin mayno, laakiin waxaan rabaa inaan idinkaga xog warano.
wixii xog ahaana mustafa soo koobay oo si wanaagsan soo koobay, laakiin waxaan rabnaa inaan dilla wadaago visionka maryan baa ka hadashay oo tiri dowladdu vision bay leedahay waxqabadkana dadka iskale. Visionka noo yaalla yaan rabaa inaan soo koobo. Visionkaasu mid hadda aan alifahaya maaha, waxa weya midkii aanu la qaybsanay baarlamaanka oo golaha baarlamaanku waasiciyey. Marka iyadoo kooban baa idin sheegayaa iyo meesha wax marahaya, meesha wax marahayaan in badan waxaa saaxiibka Mustafa sheegay. Waxa weeyaan mudnaanta koowaad ee Soomaaliya, vision markaad samaynayso waa inaad priorities leedahay oo wixii ay ku kala mudan yihiin. Soomaaliya iyadoo dowlad ah oo qaran ah ayaa siyaasaddu ka kharibantay. siyaasaddu waa la isku afkaran waa, waa lagu kala shakiyey. Waxaa loo qaatay siyaasaddu inay u adeegayso koox iyo qabiil iyo jifo gaar ah iyo qaar yaroo xukunka haysta. Waa la kala yaacay, jabhadaha la samaystay, burburka Soomaaliya halkaas ka bilowday. Tii cudurkaasaa baxay militarigii iyo ciidamadii amniga iyo galay qabaa'il bay kala baxeen. Halkaasaa cudurka Soomaaliya uu ka bilowday. Goboladii baa sii kala gogo'ay, wixii baa sii kala gogo'ay, quryaa la isu qaatay. Halka Soomaaliya wuxuu ka bilaabanayaa in la helo siyaasad la wadaago oo dadku raalli yahay. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa inclusive politics, ama siyaasad dadko dhan uu wadaago. Taasuna dadku wuxuu ku wadaagayaa marka uu dadku og yahay xukunka inuu ka qaybgelayo. Qaabku uga qaybgelayaan inaysan ahayn qaab ah qofkii xoog lahaa xabagta goosta, aysan ahayn ee qaab kale oo qaabka dalalkan aada joogtaan siyaasadda looga qayb galo. Waxaa halkan fadhiya councillors Soomaali ah oo yimid halkan oon la midab ahayn dadkan, oo laakiin ogaaday qaabka councillor ay ku noqon karaan. Qaabkii markay bareenna noqday waa in marka Soomaalidu ay heshaa qaab, marka ay uga maarmaan ninkii xoog lahaa xabagta goosta. Visionka dowladdan waxa weeye wax la maraba in 2016 ay noqoto inaad heshaan qaab aan ninkii xoog lahaa xabagta goosta ahayn, oo aada madaxweyne ku noqon kartaan, oo prime minister aad ku noqon kartaan, oo aada xildhibaan ku noqon kartaan, oo aada ku noqon kartaan Soomaalida. Markaan leeyahay adinka waa Soomaalidan ka hadlaya, aada ku noqon kartaan. Aragtidaas waxaan u naqaanaa waxaa la yidhaahda vision 2016 ama higsiga 2016. waxay ka koobantaa marka saddex waddo ama saddex qaybood bay ka koobantaa arrinta. Qaybta koowaad waxaa weeye Soomaalidii waa kala shakiday, oo waxaa qolo walba qolaa nagu soo duuleyso oo na qaadanaysoona waxa inaysoo xabar baa baydhaba qaadanayso, baydhaba diinsoor qaadanayso, sidaasaa maarata loo kala shakiyo. Bal in la dhiso qaab federaali ah oo intii israaci karto isku dan ah oo isku deegaan ah ay israacdo, leanna taasu waxay u dhoweynaysaa dowladnimada dadka u dhoweynaysaa. Kelmad aan isticmaalaa jirto haddana la isticmaalay, geela waa wada jirataa, waana wada jirataa, waana kala jirataa, waa wada jirataa, waana kala jirataa. Waxa weeye waa federalismka wey, Soomaalidu weligeedba federaal bay ahayd. inta geela dhaqata waxaa weeyaan meel bay wada degayaan, libaaxa iyo waxaas iyo bahalka iska ilaalinayaan, iyo duulaan kale ku yimaado, duulaanka waa la wada gelayaa. Laakiin haddana nin walba cutubta yarta oo geela uu leeyahay, biyihiisa iyo daaqiisa iyo shilinka gurudiisa iyo waxaas isagaa iska leh. Waxaa weye marka gobolladu intii isqaadan kartaba waa inay ayaga maamulkooda haystaan. Federaalku horta waa sidaas wey. Qaabka dhaqanka Soomaalidu ay lahaydna runtii weligeed federaal bay iska ahayd.
adduunkan hadda qofka ka hadlayay si wanaagsan buu sheegay dalalka federaalka waa dalalka ugu xoogan weeye kenya federaal bay noqotaa hadda oo waad aragteen north eastern dhulka la yidhaahdo gooni weeye counts wax la yidhahdo yeesheeno ethiopia waa federaal weeye yemen waa tan hadda process ku jirto inay maaratay isuna timaado waxna kala yeelato dalalka ugu xooga badan oo ugu stablesan oo ugu degan uguna midaysan waa federaal marka federaalka macnaheedu waa maxay macnaheedu waxa weeye waa dad midaysan oo haddana intii isku meel ahaaba ay caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo gaar ay u leeyihiin taa waxa weye macnaheeda dowladnimadii meeshaa kule keliya ma joogtay dowladnimadii qayb dhan baa hoos loo dejiyay marka waxaa la yidhaahdaa taking governance closer to the people waa in dadka dowladnimada dadka loo dhaweeyaa wey oo dadka ay ownership ama lahaasho ay dareemaan wey marka qayb ka mid ah hawsha siyaasadeed oo aanu wadno waxaa weeyaan dhismaha qaybihii federaalka oo ka bilaabanaysa midda hadda aynu galnay oo ah kumeelgaar kadibna u gudbaysa maamul dowladeed goboladaas ay leeyihiin oo aanu rajaynayno qaybta horan inay noo dhammaato 2014 qaybta dambena inay noo dhammaato 2015 bartamaheeda waana hawl aada u culus oo aan wadno waxaa weeyaan dadkii isu imaanaya waxbay qortaan oo wax dastuur la yiraahday leeyihiin dastuur waa leenahay laakiin dastuurkana waa qadiyo waana waxa loogu baxsay dastuurka kumeelgaarka wax badanoo fiican buu leeyahay wax badanoo ka dhiman waa jiraan inta aana 2016 gaarin tegin waa in dastuurkaasu noqdaa dastuur la qabyo tiro soomaalidoo dhanna ay ka qayb gasho taladiisa guddi madax bannaan ayaan u xilsaaray oo la soo xulay guddigaasna wuxuu la tashi la samayn doonaa dhammaan gobollada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo diasporada waxaan rabnaa 2015 inta aanay dhammaan inaanu helno dastuur dadkoo dhan ku faraxsan yahay oo raadiyaha laga tabiyo telefishinada laga tabiyo oo u noqda salka dowladnimada Soomaaliya kadibna aynu gelino cod referendum waxa la yidhaahdo oo dadweynahoo dhan markii raadiyaha ka dhagaystaan meel walba la waxaayo ay u codeeyaan oo hadday haa ugu codeeyaan noqdo marka dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya rasmi ah qaybta saddexaad waxaa weeyaan marka qaybta doorashooyinka higsigeena waxaa weeye walaalayaal waan ogahay ummad badan baa 4.5 ka dacwoota 4.5-kii baa la isku sii dhibaateeyaa adduunku waxa uu qolada ugu fiican ay gaarto waxaa weeye in one person one vote waxa la yidhaahdo hal qof iyo codkiisa qofku inuu dhiiban karo isagoo wax dooran karo shaqada kale oo aan rabno inaan qabano waxaa weeye inaan 2016 gaaro inaad adinku tegi kartaan oo codkiina dhiiban kartaan oo adinka laydiin codeyn karood madax noqon kartaan halkaa waxaan uga gudbi doonaa waxaa ku jira arrintaas nidaamkii axsaabta ku jira in qabiil uu noqdo waxaa noqon doona madax qofka noogu fiican baa noqon doona sida dalkan qofka markuu sharaxayo ree hebel baan u dhashay iyo halkaasaa ku dhashay iyo saasaan u dhashay midna ma yiraahdo wuxuu yidhahdaa waxaasaan qaban doonaa waxaasaan soo qabtay saasaan soo qabtay dadku marka waxay fiiriyaan ninkan inuu wax qaban karo ama wax soo qabtay marka qof ku dhashay burco ayaa cod wuxuu ka heli karaa diinsoor wuxuu ka heli karaa baydhabo wuxuu ka heli karaa beledweyne sababta waxaa weeyaan dadku waxay fiirinahayaan qofkaas waxa uu yahay iyo waxa uu qaban karo dadku ugu dambeynta qabiil uma baahnay waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin dhaqaaley u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin marka qofkii ballan qaadi kara oo ay arkayaan
inuu gaarsiin karay dooranayaan annaga dawladda iyo xukuumadan waxaan la ka rabaa qaabki taal uu gaari lahaa inaan dejinno waana naga go'antay inaan dejinno waana idinka rabnaa taageero inaannagu dara intii anigu aan hadda hawsha soo waday arrintaas waxay tahay arrinta aan aada ugu fakaro oo runtii waqtigeyga in badan aan geliyo aniga iyo xukuumaddayda dad badan baa waxay yidhahdaa ma la gaari karaa waxaan idhaahdaa rag iyo gabdho tashaday cir waa tuli karaan taa ka labadeed waa gaari karaa walaalayaal ma jirtaa sabab inaan u gaari karin marka ruwanda oo waxaad weyd isku dhigtay ay maantata adduunka tusaale ka tahay ood ogtihiin oo ay gaartay marka ivory coast ay gaartay oo waday boqolaal waan ka shaqeeya aniga ivory coast sida soomaalidana aan u midaysteen jinsiyado kala duwan iyo diimo kala duwan ninka hadda joogo madaxweynaha waa muslim boqolkiiba konton ama konton iyo shan dalku waa christian nigeria marka ay gaartay ugandadaas waad ogtihiin waa iscuntay waa isbaabisay kenya waad ogtihiin waa darisbaan 85 million oo ethiopia oo kala luqad oo kala diina siyaasad bay leedahay ma dadkan ka duwannahay annagu hal qoys ah oo isku dad ah oo isku diin ah oo intaan qof aanan qaraabo ahayn aan ku jirin runtii hadda in badan baan maanta tis aragnayo mid walba meel ba qaraabo ka noqona qaar saaxiib aan noqona qaar aan iskuul noqona ya sabab aan u gaari weyno ma jirta anigu waxaan qabaa ma jirto ma jirto waxba yaanan siyaasin waa gaari karaa dadka waa lamid noqon karaa marka arrinta siyaasadda higsigeenu wakaa waxaan rabnaa anagu wada inaan ka shaqeyno in dastuurkeenu noo qabyatirmo in nidaamka doorashada aanu dhisno in gobolladii ay noo dhismaan iyo maamulkii naga caawin lahaa inay layer kale oo mas-uuliyadda ay noqdaan xagga siyaasadda markaan ka baxo waxaan ka burburnay amniga amniga iyo siyaasadduna waa iswadaan mar walba sababto waxaa weeye haddii siyaasaddu aysan shaqeynayn amni lama heli karo hadduusan amni shaqeynaynna siyaasaddu isuba dibaa dhici karto meel dagaal ka socdo ama colaadi taallo siyaasad macno leh kama fuli karto marka xukuumaddaydu labadaba isku si bay u wadaa wasiirka warfaafinta idin sheegay in magaalooyin badan la xoreeyey laakiin runtii magaalooyinkaas waxaa xoreeyey waxaa weeyaan ciidamada amisom oo la shaqeynahayo ciidamadii xoogga dalka soomaaliya ma u malaynaysaa marka amniga naga inaan ku dhisi karo ciidamo amisom ama weligood inoo joogi karaan maya nama joogi karaan waxaa weeyaan higsiga naga ka yimid iyo kan beledweyn ka yimid iyo kan dhuusab reeb ka yimid meel inta la isugu keeno la isku dhafo la wada tababaro haddana sidii waagii hore loo kala bedelo meelihii markaas ayadoon qabiil loo ogeyn in la dhiso saraakiil hogaamin karta waxaa weeye ciidanku sarkaalka kama soo haro in la tababaro lana qalabeeyo marka 2016 intaan la gaarinna waxaan rajaynaynaa ciidankaas oo dabaashaadaya inaad aragti doontaan ood aragtaan oo sidii waagii ama 1 Luulyo ama Oktoobarada lasoo bandhigo iyaga oo isku dhafan oo aan qabiil ahayn oo ciidanka xoogga dalka soomaalida oo meel walba ku howlgelaya hadda ciidan waa noo jiraan higsigeenu waa kaas laakiin intaan hawshaas wadno cadowbaan ugu dhex jiree cadowga annagoo la kaashanayna amisom inaan iska dhicinno waana midda socoto oo indian oceanka la yidhaahdo iyadana waxaan rabnaa 2014 intaysan dhammaan dhammaan degmooyinka haray in la xoreeyo dhammaantood baraawaa la xoreyn doonaa haddii alla idmo jilib baa la xoreyn doonaa jamaamaa la xoreyn doonaa baar dheeraa la xoreyn doonaa dinsoor baa la xoreyn doonaa hadda waaba la xoreeyey kurtuwaare iyo qoryoole iyo ilaa tiyaglowe dhulkan waa la xoreeyey
waxaan u maleynayaa goboladaas koofreed ayuun baa dhiman iyadana waa la xoreyn doonaa mid baa mushkilad nayar haysataayo waxa weeye nimanku niman tabar haya ma aha laakiin waa niman dhagar badan markii lagu soo duulo oo meeshay joogaan way ka baxsanayaan waa ka tegayaan jidadka istaagayaan baabuurta shacabkay gubayaan oo qafaalanayaan ceelashay tegayaan tuulooyinkay tegayaan marka dhibka hadda inugu hayaan ma ahan dhibka meelaha ay joogaan dhibka inugu hayaan waa argagaxsanimada inay xamas soo aadaan oo isqarxiyaan iyo inay wadooyinka ka tuugaystaan oo dadka khalkhaliyaan oo nidaamka ganacsiga iyo waxaas ay waxayaan iyadana wasaaradda gaashaaniga iyo wasaaradda amniga oo iskaashanaya iyo dadka kale gacansaarka aan leenahay howl weyn ayaanu ka qaban doonaa waadna aragteen xamar hawsha laga qabtay oo runtii keentay in xamar sidii hore ay aada ugu xasiloon tahay waxyaaba badan oo ay soo maleegeen oo weerarahana la fashiliyey haddana ay niyad jabeen oo weeraradoodu sidii hore aysan ahayn waana wadaynaa hawshaas ilaa aan marka wadooyinka iyo meelaha istaagayaanna aanu ka saarro ilaahayna nala garagbalo adinkana noo soo duceeyo haddii alla idmo walaalayaal waxyaabaha kale oo runtii dowladdu ay gacanta ku hayso oo aanu dadaalka ka wadno waxaa ka mid ah dhaqaalaha haddii dhaqaalaha iyagu waa burburay amnigaas ku xiraa amniga markasta uu soo ficnaanahayo waxaad moodaa in dhaqaalihii dib usoo noqonahayo magaalada xamar haddaad aragto waxaad arkaysaa dad badan oo kusoo noqday oo maalgelin ka sameeyey oo hoteelle ka sameeyey oo wax badan ka sameeyey bay dhaboon tegayayaan dhowid markii intii yarayd oo heshiiska iyo waxa uu dhacay dad badan baa kusoo noqday oo aan arkay australia iyo new zealand iyo yurubtan iyo dad badan oo ka tegay oo maalgelin sameynaya dhaqaaluhu waa soo noqonaya haddii alla idmo laakiin mid baan la dirirayna mushkiladna waa musumaasku wax la yidhaah runtii musumaasu waadna maqli doontaan beryaha soo socda iyadoo wax badan musumaasuqu kama dhib yaray ugu kuwaan mashaakilka ahoo ya kama dhib yara jidgooyooyinka kama dhib yara waa jidgooya wey musumaasuqu waxaa weeyaan isbaarada waa isbaaro kaloo si kale u shaqeynaysa marka waxaanu samayn doonaa anti-corruption campaign aanu rabno runtii inaanu muraalka dadka soo celino adinkana aada kusoo dhiirataan inaad markaa maalgashi samaysaan ciddiina waxaysataa aad maalgashi samaysaan laakiin waa howl kaloo runtii aan ku dardargelinayno xagga dhaqaalaha yacni shaqo fiican baan waxaan ka qabannay dib u habeynta hanaanka maamulka lacagaha dowladda waxaanu dhisnay wax la yidhaha financial governance committee oo si fiican u shaqeysa runtii oo markaa aynu kaga gudubnay in lacagta dowladda si khaldan loo isticmaalo lacagta dowladda hadda miisaaniyad bay martaa nidaam bay martaa qaab transparency iyo accountability waxaa la yidhaahdo la xisaabtan ayaa jira laakiin sidoo kale waxaan wax ka qabanay oo aanu wadnaa arrinta qandaraasyada iyo heshiisyada la gelahayo heshiiska annagu aan gelayno waa mid adinkeedin saameynaya waa mid saameynaya jiilasha soo socda haddaanu heshiis batrool galno oo khaldan waxaa weeyaan hantida soomaalida ay leedahay oo dhan baa qarniyaal iyo jiilal ayay saameynaysaa marka waxaanu wadnaa qaab khalad aanu uga dhicin arrintaa ciddii fikrad qabto adinkeeda ka mid ahana waa soo dhaweyneynaa waxaanu u samayn doonaa nidaam aada fikradiina kusoo gudbisaan sababto waxaa weye waxaan anagu hayno ma aha waxaan anagu leenahay waa wax adinka iyo ubadda soomaaliyeed ay leedahay marka inaan ku takrifalno oo qalinkiibaa haysanaa sidaan rabna aan ka yeelno runtii adinkuna nagu cafin maysaan ilaahayna naguma cafinayo
inta aan noolaanaynana waa yar tahay britaan liman karaa runtii arintaas marka waxaan rabaa aniga iyo wasiiradaydaba iyo maamulkaba inaan aada uga taxadaro inaanan runtii danaha dadka iyo hantida dadka aanan ku gabadfalin adeega bulshada waxay ka mid tahay meelaha runtii dalku ka burburay waa isbitaaladii waa adeegyadii kale waxaan ku faraxsanahay inay nala socoto Maryan Qaasim dictooreysada oo aada u ixtiraamteen annaguna aan ixtiraamayno waxaana title kale leedahay la taliya ka sokow waa safiiradda caafimaadka safiirad sharafeedka caafimaadka weeye marka waxay wadaa barnaamij ah in sidii loo kobcin lahaa loo waxayn lahaa qof kasta oo Soomaaliya caafimaad hufan loo helaa inay kala shaqeyso wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Soomaaliyeed marka hawl badan bay ayadana ka haysaa marka adeega waa uu soo ficnaanaya markastoo ay nabadgelyadu fiicnaato hay-ado badan oo runtii maalgelinaya oo naga caawinayana waa jiraan barnaamijyo badan oo socdana waa jiraan adeegu waa waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo waxyaabahaas oo dhan weeye marka adinka laftigiinuna inaad ka soo qayb gashaan ama fikrad ka keentaan ama maalgelinta waxa keentaan waa ay wanaagsanaan lahayd meesha aanu u dhimanayno marka amniga iyo laga soo tago waa cadaaladda iyo garsoorka haddee muddaa waxaa lagu soo jiray ninkii xoog lahaa xabagta goosta ya marka cadaaladda iyadii waxay noqotaa uun wax ku dhisan anaa kaa xog badan bay noqotaa waan dareemayaa in dad badan ay ka bukaan cadaaladdu inay weli liidato qorshana hadda waa wadnaa noona soo duceeyo ilaahay inuu garab galo waxaan rabnaa inaan cadaaladdi soo celinno oo dadku u sinaado qaanuunka nin qaanuunka ka sarreeya inuusan jirin hadduu laandheere yahay iyo haddii uu laandhexo yahay iyo haddii kaleba ya inuu dadku u sinaado inuu dadku u sinaado soomaalinimada iyo walaalnimada iyo buslinimadana markaasay soo noqonaysaa markii dadku og yahay inuu usban yahay marka taas waa un idaacadahaad iyadana ka dhegeysan doontaan ama madaxda dambe aadan kaga warhaban doonto odinta maada waxaanu ka qabanay laakiin waa hawl hadda aanu bilownay intaas dalkan uga baxaya waxaan rabaa inaan qodob yar ka yidhaahdo Norway horta jaaliyad sharaf lahaatiin allah idin barakeeyo runtii adduunka markuu dalka gudihiisa ka burburo dad dibadda u soo baxay oo soo hijrooday oo adduun kala arkay ayaa gudaha sax marka waxaan rajaynayaa Norway sidaad isugu xiratiin isku duubnida iyo disciplineka iyo nidaamka idan ka muuqda oo aan qabiil iyo waxba lahayn Soomaali maanta u dhan tahay inaad sii wadaan oo taasuna ay noqoto mid wanaagiinaas dalka usoo gaaro oo wax weyn aad la qabataan waa rabaa waan idin kugu bogaadinayaa arrintaas aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa shaleeto waxaan la kulmay madax dalkaana oo ay ku jirto gabadha ra-iisul wasaaraha si fiican bay noo soo dhaweeyeen runtii waxyaabaha ay nagu soo dhaweeyeen waxaa ka mid a wanaagiina waxay nagu yidhaahdeen 40,000 oo Soomaali oo dad wanaagsan ah iyo halkaa idinka jooga dad xun haddaad ahaan lahaydeen runtii nalama soo dhaweeyeen waxaa la dhihi lahaa kuwoodii xukumaabaa kusoo biiray oo yimid oo kuwii xukumaana waa u yimaadeen laakiin shalay waxay noo sheegeen dad runtii sharaf leh oo wanaagsan oo dalkan qiimo u leh inaadtiin waxaanu ku nuri aan qaybsanno dadkaas kama maaranne xoogaa noo soo celiya iya noo soo celiya
arin aniguna aan xusuusnaa iyaguna ay iga dalbeen baa jira. Waxa weeyaan waxaa la oran jiray hal kalluun oo xunbad ee bad qurmiya. Adduunka maanta dhib weyn waxaa ku haya argagixiso. Soomaaliya ku hayaan, dalalka masalka oo dhan ku hayaan. Runtii argagixisadaasuna waa dadka ay ka dhasheen oo ka imaanahayaan oo ay sheeganahayaan muslimka ah bay dhibka ugu badan ku hayaan. Waad arkaysaan Ciraaq iyo Siiriya dowladay ahaayeen xadaarad leh oo kumaan kun sano soo jiray oo magac adduunka ku lahaa. Maanta meeshay marinayaan waad arkeen dalalkaas taajirka ahaayo horumarka lahaayo xadaaradda lahaayo ilbaxnimada lahaa in dadkoodii ay qaxeen oo adduunka ay ku dacdarisan yihiin. Waxaa keenay wiilal yaryar iyo dad leh muslim baana oo muslimadooda ay noqotay inay dadkoodana gumaadaan baylahna uga dhigaan in diyaarado ay garaacaan leanna dhibaato ku wadaan adduunka. Annagana waxaa sidaa noo galay inkastoo annaga dhibaatada iyadu ay qabiil ka soo bilaabatay oo mar dambe oo aanu baaba'nay meel baylaha ay naga heleen. Hadda laakiin dhibkana haysto waxaa weeyaan waa nimanka diinta sheeganaha iyo warbixisada. Waxaan rabaa inaad qaab heshaan caruurtiinnu aysan qayb uga noqon argagixisadaas. Leanna hadday ka noqdaan deganaantan aad ku fadhidaan iyo magacaan laydiin hayo iyo sidaad u shaqaysanaysaan dhib weyn bay u geysanaysaa. Haddee adinkana waa idiin geysanaysaa caruurtina kuwaasna dhib baa gaarahay. Waana u malaynahayaa qaar badan oo idin ka mid a in dhibkaasu hadda taabtay kolleyda Ingiriiska dad badan baa iigu waramay oo dhibkaasu taabtay. Walaalayaal iyo gabdhaheena sharafta leh, waxaan ka rabnaa intaad community ahaan isugu tagtaan, dowladdu waxay ii ballan qaaday shalayto inay gacan idinka siinayso arrintaa, inaydna ogolaanin caruurtiina inay ka qayb galaan falalka argagixisada oo adinkeedu kusoo noqdaan. Dowladduna haddii communitygiina waxaas ay u dhaqaaqaan, gacan bay idinka siinaysaa. Dimuqraadiyadiina iyo xuquuqdiina cidna ku xadgudbimayso. Inaan lagu xadgudbinna waxaa weye marka ugu horreysa adinka laftigiinu inaad habaysan tihiin oo waxyaabaha falalka noocaas oo kalaa dad la tuhma inaydna ahayn. Anigu hadda formula idiin sheegi maayo, laakiin waxaan filayaa haddaad maskaxda isu geysaan inaad heli kartaan qaab aad caruurtiina gacanta ugu haysaan oo aysan dhib doonan dhibna adinka idiin keenin, ayagana dhib aysan doonan adinkana dhib aysan idiin keenin. Waxaan u malaynayaa dalalka Hindida iyo waxaas fikrado badan baad ka heli kartaan, ayagaa si fiican u maareeya qoysaskooda hunuudda fikradaad ka heli kartaan. Laakiin waa inaad as a community arrintii hadda laga hadlahayeen xal aad u heshaan oo ah caruurta la qaadanayo. Caruurtan faraha ka baxaysana oo dhibka doonayso dhibka idiin keenaysana inaad u heshaan iyadana xal. Arrintaas marka aad iyo aad baan kaga codsanayaa, sababta waxaa weeyaan raasamaal baad mootiin, raasamaalkaasuna inuu naga kharibmo ma rabno. Waxaan rabaa inaan qarna su-aal weydiiyo, qaar jawaabahooda ma baxayaba. Horta middaan raskambooni waa inaan dib u raadiyaa. Inta ay u jirta raskambooni xuduudda waa inaan dib u raadiyaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mawduuca dhulka, dhulka Soomaaliyeed waa macruuf, waa la yaqaanaa, khariidadaho dhan ku qoran yahay, qoraallo badan oo laga sameeyeyna waa jiraan. Marka hadday qola damacdo kuma guulaysanayso. Annaga xukuumad ahaan ahana ceeb naga soo gaari maysa taas inaanu bixinno. Badda aada loo soo qaadaa, badda anigu intaan ka ogahay, yaan idiin sheegaya
waxa weeyaan adduunku maraaxil badan buu soo maray. Waagii hore dhulalka unbaa xuduudaha la xariiqi jiray, laakiin badaha aada loogama wada hadlino. Waxaa lagu yiri waxayba bilaabatay 70-aadyada bay bilaabatay markii ugu horeyso bad. Markii hore waxaa la oran jiray 12 kilometer weeye, waxaa la yidhahda territorial waterska ama badda dalka. Haddana waxaa la yidhi wax la yidhaahdo economic zone ayaa jira oo ilaa 200 kilometer ah. Marka territorial waterska waa la yaqiin, laakiin economic zone-kii ayaa la isku qabsaday. Tusaale aan siinaya, haddii hadda territorial zone-ka la yidhaahdo Boosaaso, ilaa 200 kilometer bay gaaraysaa. Weliba 200 kilometer waxaa la yidhi waxaa la xisaabaa dhulka hoose oo mararka qaarkoodna 200 kilometer way ka badan kartaa nautical miles. Marka hadday baddu hoos u dheer tahay meel 200 nautical mile baa waxay noqon kartaa 150 meelaha qaab ay u xisaabaan baa jirta. Haddii buuro iyo waxaas ay jiraanna way ka badanaysaa ilaa 250 bay noqon kartaa qaab ay u xisaabaan baa jirta. Marka Suqatra iyo Soomaaliya waxay isu jiraan wax 200 kilometer dhan. Marka 200 nautical miles-ka waa ka badanaysaa oo gudaha gelaysaa oo ka fogaanaysaa. Dadal aan hadda leenahayna maaha, waa jasiirad anagu aman lahayn. Uma soo qaadanaya arrintaas hadda inaan dispute furo, laakiin waxaan ka wadaa waa wax markaa hadda u baahatay in dalalku ka wada hadlaan oo meel isla dhigo. Markii hay-ad waxaa la sameeyey UNCLOS la yidhaahdo, United Nations kooxo, waxaas ka shaqeynaysa. Waxaana hay-addaasu ay samaysaa inay tiraahdo dalalka ka wada hadla adiga oo waxaad isku soo afgarataan meesha xuduudihiinnu marahayaan noo keena, markaasaanu idiin rejistar garaynaynaa adigoo isku waafaqsan. Dalal badan baa marka isku khilaafsan, qaarna way heshiiyeen. Annagu wada hadalkii haddaan galno, wax aanu bixinayna ma jirto, waxna la ka boobayna ma jirto. Taas waan idiin caddaynayaa, laakiin wada hadalkii iyo doodii ayaanu hadda galno. Waxaan samayn doonaa haddii alla idmo inaanu khubarad badan aanu waxaysano. Marka waxaa weeyaan wada hadalku wuxuu nagala dhexeeyaa Kenya, wuxuu nagala dhexeeyaa Yemen, wuxuu nagala dhexeeyaa Seychelles, wuxuu nagala dhexeeyaa Djibouti, intaasoo dhan nagala dhexeeyaa. Xataa Seychelles wada hadalku nagala dhexeeyaa. Marka waxaanu hadda saxiixnay iyo waxayna waa jiraan waraaqo horo la wuxulxeeyey oo naga horreeya anaga, laakiin waxaasoo dhan waa laga daba tagay, waa laga daba tagay. Waraaqahaasuna waxba kaba jiraan waraaqaha la saxiixay, waxba kaba jiraan. Waxaanu samayn doonaa haddii alla idmo, wasiirka warfaafintana waa maqlayaa, maadaama arrintaas horey la isugu tuhtuhmay, inaan hadda ka dambe warka arrimahaas oo dhan si fiican idinla wadaagno, laana xaq baad u leedihiin in idinla wadaago. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa madaxweynaha, aniga, xukuumadda, baarlamaanka, inaanan marnaba compromise aanan ku gelaynin dhul iyo bad Soomaaliya ay leedahay. Waad ii dulqaadateen oo adinkoo aan ogahay qaarkiin inay shaqaynayaan beritana laga yaabo inay shaqo jirto ayaad waqti badanna talana siinayseen oo na caraabinayseen oo na dhiirigelinayseen
ونعلنانيسين وانا قاعد نوحولن وقت بدلنا عندنا دقيقة ستين وحن رأينا عندنا كسو قبل قبل هذا الكيلة وحن ربنا إن على هذا يبدي مشكك بدبنا والنبض بدبنا يا أمان وحن ربنا قاعد جاي مع علولنا بدبنا وأن نلل ينفقه بدبنا وحن ربنا إن قح يبركعك بدبنا وأن صن قشو يدقد أن أبدبنا ضد بدن بن كبا قضي داب مركان تري الصومالية وحن أركي جنريشن كي سدحاد وماش كل شيء ضد السوق حي قبل أن سبتال ككبا قضي ولا شيء أيضا ماش كل شيء مركو جنريشن كي لباد وماش كل شيء دل كودين انت سوجران ان اياك كرام بيجران مال كلام ما يستطيقين افريكا داد لمدة اي اي اتاقين وحكي ليو دل كودك السوق حيي وحاويان ونبات اي الدولة دمو مالك الدولة دمو اي نبات دان اسنوتتك السواسون وقونا حيوان وحاربنا انا ندمو بلعك قدبنا وانو هرمر قدبنا وحاويان داد كيانو لباتن كسانو قدب ايو يدوكو مركو الاسمي و تكنولوجيا اللي هلاي و نرشو اي فعناتي دلال ان تقريبا جرتا سغاشاكي ادبان انو سفر جري و دلال بدل ماكو سفر جري شاقدا اي دا احي و حامر اي او احي يعني ميل لوسو دل حلستو مركي دلال كالافيري ما تيتنا ماشا اي مره ايان مركي ان تقي ان لي اعبي لباتك السنو ان نسرفيني و نسبابيني و ندومينيني وأن لبحة يعني تبوين كي بحال كي يقرنتها دي infrastructure كي investment كي أمغلصن سوودني وأن دلين كاني تختار كأها يكاني engineer كأها يكاني lawyer كأها أن دلين أي أدونك وحي لسي lawyer رو engineer رو تخاطير علم بارسيو وحي لسي جدد يبوندو يعني technology يتقالي مكان ما نو ساو سعني يا أبوك ساو سعني وحرمنا إن أنا كرب سكان وحرمنا إن هذا أنت أصلاً قبل شق السام والله يا أدبان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أولك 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 من